Soomaaliland maandheed waxaa la fuliyay iyaga oo maaratani ku mahadsan niman dad laayay oo ay markaa qisaas waxaa la dhaahdo ku fuliyeen oo ay maaratani mandheere lagu toogtay. Nimankaas waxaan dhegaystay markaa dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo wadamada reer galbeedka ah oo Soomaaliland aada ugu ceebeynaya ama ku haysta fulinta lagu fuliyey nimankaa dilka lagu fuliyey. Horta dilkaa fulintiisu iyagu hadday doonayaan qawaaniinta iyagu ay samaysteen in lagu raali geliyo fulinta aada fuliseen qisaaskaasi Ilaahay baad ku raali gelinaysiin. Maxaa yeelay Ilaahay isaga qur-aankeenna inagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatlaa. Marka mar haddii qisaas Ilaahay uu yidhi ninkii nin dilah loo dilo, macnaha qofkii qof dilah loo dilo rag iyo dumarba, taasi waxa weeyaan waa manhaj Ilaahay, waa dariiqii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Cidna inaad ku raali gelisaan oo kale looma baahna, Ilaahay baad ku raali geliseen. Ciddiina ugu cananatana dee Ilaahay baa yaa ka weyn. Taasi waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland, waxaan leeyahay qodobkaasiba waa muhiim, waa inaad xoojisaan oo kuwa weliba xabsida ka buuxa ee dadka ay laayeen 20 sano weli u xidhan ee la daawanaya uun in nin walba qofku dil loo dilo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay walakum fi lqisaas xayaatun ya ulil albaab. Dadka iimaanka leh ee quluubta fiican lahow, qisaasku waxaa idinku jira nolol. Noloshu maxay tahay? Kolka qofkii qof dila loo dilo, kan dambe la dilaya badbaadaya. Waayo qofkan la dilaya markuu garanayo cid dambe dili maayo. Sidaasi taasaan lahay Soomaaliland, waxaan leeyahay waanad ku mahadsan tihiin, Ilaahay baad ku raali geliseen, aayaadkii baad raacdeen. Ingiriis iyo Maraykan iyo midna Ilaahay agtiisa hadhow idinka dacwi kari maayo. Taasi waa sidaas. Waxaan leeyahay abaaraha ka jira Soomaaliland khaas ahaan bari warniyo abaarahaas, aniga waxa ii muuqda dadka Soomaaliland ee hantida haysta hadday maanta yihiin ummad muslima oo dareen iimaan leh inaan dowladda iyo carcararkeeda midna loo baahnayn. Waxa weeye ninka maanta ragga khaas ahaan isgaarsiimaha lahow ee xawaaladiiyo baanankooda lahow, waxaa idinku filan idinkoo oo balaayiintaad haysataan, hadda malaayiin odhan maayo, balaayiintaad haysataan 10 milyan ka bixiya oo dadkaas hadday gobolka burcad tahay tog dheer, hadday tahay maaragtay sool, hadday tahay sanaag, hadday tahay maaragtay cid meeli kale lamid ah, inaad meelahooda barkadahooda loo dhaamiyo oo loo buuxiyo, xoolahana calafka looga qaado dhulka calafku yaallo, masalan sida masalan kililka Soomaaliland ku xiga ee la yidhaahdo maaratanay Soomaalida, bankiisani haasaan jiidani banka Gedabursiga dego waxa aada ugu badan wixii ka soo baxay beeraha oo caleen ah oo wax walba. Caleenta haddii loo roo baabuur loogu roo halkooda loogu geeyo sida maxjarka barbaraadba, halkaas xoolo iska way cabayaan wayna cunayaan, dadkuna raashin baa loo geynaya iyagana. War waxaa intaa ku siman oo 2 bilood 3 bilood ah roobkuna iska dayi doono. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka abaaraha ayaa inay dhageysan nimanka culimada ah ee anigu aan garanayo ee maaliyiinta helay ee dacwadaha ku jiri jirow ee wadada ahaan jirow waa dadkiinni.